shimbirtii faduusha badnayd. Marwaan waxa uu ka soo baxay guriga isagoo gacanta ku sita dabin. Meel guriga dhowr tallaabo u jirta ayuu Marwaan ku aasay dabinkii. Xoogaa ciidana wuu ku dul tuulay. Isla waqtigaas shimbir yar oo ku dul heesaysay geed ayaa aragtay inanka yar ee wax aasaya. Shimbirtu ma arkayn dabinka, markaas ayay nafteeda kula xashaashaqday. Ilmahan yari muxuu wadaa? Waa inaan soo ogaado sirta. Marwaan markuu ka tagay meeshii ayay shimbirtii ku dul degtay tuulkii ciidda ahaa iyada oo leh, iminka ayaan ogaanayaa sirta. Mar keliya ayaa dabinkii ciidda gashanaa ku dhegay baalkii shimbirta. Markaas ayay shimbirtii qaylisay. Marwaan ayaa maqlay cida shimbirta. Intuu soo orday ayuu yidhi, maanta waa ii maalin farxadeed. Waqti yar ayaan ku dabtay shimbir buuran, waanan cunayaa. Carruurey, waxaynu sheekadan ka baranay in aynaan noqon faduuliyiin. Wixii aan waxba inaga gelinna aynaan baadhbaadhin.